agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Dr. Mustafa Xuseen Xirsi ayaa waxa uu ka warramay xaaladda dhabta ay hadda ku sugan yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku sugan cisbitaalka Hargeysa. Sidoo kale waxa uu bulshada reer Soomaaliland iyo muxsiniinta guud ahaanba ka codsaday in ay u soo caawiyaan siday awalba u soo caawin jireen, walow haatan uu jiro xanuun adduunyada ku baahay oo dadkii kala xidhxidhay. Waxaan u sheegay in ay baahidoodu haatan aad u badan tahay, isla markaasina ay u baahan yihiin in ay dadkooda soo caawiyaan. Mustafa Xuseen Xirsi ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay tirada haweenka iyo ragga ee halkani ku xidhan ee markaasi qaba xanuunka maskaxda. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: maanta waxaan ugu jirnaa maalintii labaad ee Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, khayrna hayna ugu dhammeeyo. cudurada iyo aafaadka wareegiina ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan inagoo ka faa'iidaysanna oo bishii barakaysnayd, runtii dee cibaadada badnayd ee qur-aanku soo degay, runtii inagoo ka faa'iidaysanayna in aynu runtii ku ducaysano si ummaddeenna ilaahay uga badbaadiyo. runtii dadka bukaa ee maanta isbitaalka Hargeysa ku jirana aniga uga faa'iidaysanaya media maanta 9 baa ku jira, 6 rag iyo 3 dumar. 9 ka qof ee ku jira runtii intii xanuunadan soo baxay baanu yareynay dhigistii. waayo qofka dibadda ka imanaya ma garan karo, mana hayna qalab dee anagu aan ku ogaan karin qofka xanuunsanaya qof kale. markaan qaybta joogna qaadnay runtii outpatient ahaan aan ku eegno ayaan dib ugu celinay xaafadii iyo guryihii ay ka yimaadeen. laakiin waxa kaliya na qasbiga waxa weeye dhigista qofka bilaa ehelka ee laga soo qaado meelaha duuxyada ah ee aan cid lahayn ee ama police ku soo qabtaan ay keenaan ama dadweynaha kaleba ay si mustaqbalnimo u keenaan. kaasoo kale isaga kuma jira tirada oo orjiifnaa. runtii in anagoo ka taxadirinaa hadana mar kasta xanuunka jira ugu walaalaha muxsiniinta reer Soomaaliland horaba sidii aa ugu caawin jirteen dadka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka dhimirka ee Hargeysa in maantana loo soo caawiyo, iyadoo maanta weliba uu jira dee xanuunkan oo dee la kala wada qoqobsan yahay oo la kala wada maqan yahay, dee qof waliba dee gurigiisii ku jiro oo macni hawshii berigii hore xoog loo qaban jiray oo kale maanta aanay jirin. iyadoo taasi jirta haddana in dadkii muxsiniinta ahaa ee awalba waxtari jiray inay maantana ay waxtaraan oo ay ogaadaan halkii inay maanta la sugayso. aad iyo aad baan ugu ducaynayaa ummadda reer Soomaaliland meel kasta joogaan, ilaahay xanuunka inaga dulqaado, dib wax kasta way u baahan yihiin, ama busta ha noqoto ama furshaan ha noqoto, baahi kasta way u baahan yihiin dadka maskaxda ka baxa. kuwa socda flashka imika lagu jiifiyo barog ahaa waxaa laga yaabaa baritoole in isagoo googo-ay ama kaadi dee ugu sameeyo. runtii waa qof aan maskaxdiisii dee joogin oo aanu garanayno sida aduu aad isu ilaalinayso kale aan dee isagu isu ilaalinayn. subax kasta nadaafadooda laga shaqeeya, iyagaa la baraa sida loo cadeeyo, iyagaa dib loogu celiyaa ama rehabilitation loogu sameeyaa maskaxdooda si ay ula qabsadaan bulshada markay ku noqdaan sidii caadiga ahayd. markii hore buu isticmaali jiray intaan xaliso isbitaalku dee markaad eegto dadka bukaa iyo xajmiga isbitaalku waa isma leh. isbitaalku waxa yara koobanay ku dhex yaala waliba isbitaal. markay ku hadlayna xaqiiqada isbitaalku isbitaal buu ku dhex yaala waliba oo isbitaal guud ee Hargeysa qaybta dhimirka sidan gynecology oo kale, umuluhu oo kale, ama xumudo kale iyo tashabko kale ayuu waar ka mid ah waararka kale ee isbitaalka u yahay. maanta waliba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha muxsiniinta ee maca cuntadoodii ka dhigay maanta gooni dadka maskaxda ka buka. cuntadoodii ma ah gooni ka dhigay oo maanta cuntadoodu kuma jirta isbitaal kale, waa ka gooni. runtii cuntadoodiina waa cunto runtii dee kuwa guryaha ku cunoo kale runtii aan odhan karo oo dee cunto wanaagsan oo laga shaqeeyey aan runtii oo kijka gooni maanta ugu sameeyo. udhelada noo keeno kale cuntada runtii waa maasoor hotel kale oo soo far inta uta loo keenaa ma wax siiya ma jira xil, laakiin maansoor horena waa sheegay, iminkana waa sheegayaa runtii maalin walba isagu cuntadiisa toos buu ku keenaa dadka bukaan maskaxda. waa Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, magaalada tan Hargeysa.